aqoonsiga Soomaaliland ayaa markaa soo muuqda waxana la arkayaa calaamado hor leh oo iska soo daba dhacay wadanka Mareykanka ayaa si gooni ah jamhuuriyadda Soomaaliland ula shaqeynaya codsigii dawladda Soomaaliyana ku gacansaynay talaabadan oo ka nixisay wadanka Soomaaliya ayaynu warbixinteena ku soo koobayna sidoo kale farxad gelisay jamhuuriyadda Soomaaliland haatan iyo markii ay Soomaaliland xurriyadeeda la soo noqotay 1990kii oo ay hadda ka soo wareegtay in ka badan 30 sano ayaa waxay u xusul duubaysay inay aqoonsi caalami ah ka hesho caalamka kaasi oo dadaal badan ay ku bixinayeen xukuumadihii kala dambeeyay labada xukuumadood ee xisbiga kulmiye ka dhashay ay kala hoggaaminayeen madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa guulo wax ku ool ka gaaray qadiyada ictiraaf raadinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay fureen albaabo cusub oo aan u furmin intii ay Soomaaliland jirtay madaxweyne Biixi ayaa dardar cusub ku soo kordhiyay qadiyada ictiraaf raadinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu safar ku galaa bixiyay wadamo aanay Soomaaliland gaarin weligeed mid ka mid ah talaabooyinkii cajiibka ahaa ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qaaday intii uu talada wadanka hayay ayaa warbixinteena ku saabsan tahay waana safarkii uu ku tagay wadanka Mareykanka kaasi oo xal u helida madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland inay caalamku garwaaqsadaan wax weyn ku soo kordhiyay waxaana taqdiidkeeda la soo xiray mid ka mid ah dowladaha ugu guunsan adduunka oo Soomaaliland ay la yeelatay cilaaqaad rasmi ah taasi oo ay ka xumaatay dowladda Soomaaliya dadaal fara badanna ku bixisay sidii ay xariga u jari lahayd hase ahaatee way u suurtageli weyday oo dowladda Mareykanka ayaa arrintaasi ku gacansayday ugu dambeyntiina waxa ay go'aan ku gaadhay inay jamhuuriyadda Soomaaliland la yeelato cilaaqaad madax bannaan waxaana la filayaa saldhig military inay ku yeelan doonto magaalada Birbiro oo ku taalla meel muhiim ah waxaana ay Soomaaliland u heshay waqtigan xaadirka gaashaan aqoonsi raadiska oo ay muddo 30 sano ka badan ku soo dadaalaysay waxaana ay iska kaashan doonaan Mareykanka iyo Soomaaliland dhinaca ciidamada iyo sidoo oo kale danaha labada wadan ka dhaxaya si madax bannaan tani ayaa ammaanteeda waxaa leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay inuu xariga siyaasadeed ee adag soo xiro iyadoo xukuumadihii ka horeeyayna ay sii amba qaadayeen aqoonsi raadiska hase ahaatee madaxweyne Biixi guulaha uu soo hooyay ayaa ah kuwo waaweyn tanina waxay noqotay tallaabo ka nixisay wadanka Soomaaliya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland farxad gelisay wada shaqaynta Mareykanka iyo Soomaaliland u bilaabantay madaxa bannaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed